ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa kormeer ku sameeyey wadada laamiga ay dhex martay degmada cadaado ee gobolka galgaduud taasoo si isxilqaan ay u wadaan dhismaheedu shacabka ku dhaqan gudaha degmada roble ayaa kormeerka waxaa ku wehelinayay madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qorqor axmed cabdikaari qorqor ayaa ugu mahad celiyay ra'iisul wasaaraha deeqda lacagta ahi ra'iisul wasaaraha waxaan bogaadinaynaa runtii mahadcelin mudan deegaankii iyo dadkii wax qabsada waxbay qabsadeen waxbaa qabsateen markaasaana wax laydinku tari karaa meel dii la fadhiyo la dhaqaaqin dadaal la bixin halkaas waxna lakaga bilaabo annaga ma shaqaynayso in wax la qabsaday la isxilqaamay inta aan soo marnay lagu dhisay labada dhinac isxilqaan aad iyo aadaan communityga iyo bulsho weynta riic aad uga mahadcelinaynaa maayarko ku hogaamiyana waa mahadsan yahay waxaad istaheshaan tabartu waxay la ekaataba in laydin garab siiyo ugu dambeyn ra'iisul wasaare roble ayaa waxa uu sheegay inay garbi istaagayaan cid walba oo ka qayb qaadanaysa dhismaha dalka farxad ayay maanta ii tahay in aan arko howl bilaawa reer cadaada ay qabsadeen oo ah mashbiyadii ama side work meesha waxa la dhihi jiray waddadina ay hadda bilaaw u tahay oo ay rabaan in wax laga saacido waa shaqo xawli leh oo ay bilaabeen reer cadaado una baahan gacanqabaad ay ka heleen dowladda dhexe ee federaalka ah in sha allah waa dadaalaynaa wax badan oo isku dayaynaa dib ayaan ugu noqonayaa laakiin hadda waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo in sha allah inaan idinkugu tabarucayo 200,000 waddadan hadduu ilaahay raalli ka noqdo idinkana waxaa laydinka rabaa inaad inta kale contributionka guryahan quruxda badan bakhaaradan oo reer cadaado oo aan halkan uga jeedo inay iyagana ka aruuriyaan canshuurtii ayna geliyaan waddadoodii marka taasna waan kugu boorinayaa intaad hadda meesha aad joogtid oo guddoomiyaha ka tahay inaad xoogga saartid laamigan waa laamiga halbowlaha magaalada marka saa darteed waa ku mahadsantihiin annagana waa idin garab taagannahay maxamuud aacad raadiyo telefishinka city jawhar